مدحونها جمهورية الصومالي لان مدونة موسيب بيح عبدي ايا بارلمان كبقرطوية دا انجريس كوغم هاد عليي دود دي ايكاغا هالين قدية دا مدح بناني دا جمهورية الصومالي لان ايكاغا دودين بارلمان كبقرطوية دا انجريس كا اسلامار كان اي عالم كوغو صوبان ديگين سيد اي صومالي لان حاقو غولة دهاي ان اي هشو اقوصي بوحا او عالم كو اي سيان قران كا صومالي لان وحوو مهادنا غيا بارلمان كا دلك انجريس كا UK isagoo uga mahadcelinaya doodii ku saabsanayd qadiyada madaxbanaanida Soomaali Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horeysay si waafi ah oo run ah oo xaqiiqo ah xogaal ay ugu warameen caalamkana ay u muujiyeen dadka UK na ay u muujiyeen waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayna xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyada Soomaaliland ee sida hoggaamimada uga waramay soona jeediyay in ay waajib muqaddas ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Soomaaliland sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayna xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Soomaaliland iyo xildhibaankii hoggaaminayay arrinta ee soo abaabulay Honorable Gavin Williamson. مدحونها جمهورية الصومالي لان مدونة موسيب بيح عبدي أي شعب جمهورية الصومالي لان كوبو قاديي دادان لدو وحكو أولكا إيه كغشا قينيان قد يدى مدح بناني دا جمهورية الصومالي لان قرن هان صومالي لان وحو ما هادو قيسا رمان شاريدة الصومالي لان إيه قربة شوق أمير أي شوق أنا يدل كسو أي شوق أمبا وحن سيقارا أو ما هادو قينا شاريدة ree UK oo muujiyay dadaal dheeraad ah oo arintaas dheeraad ah xilka saaray oo uu soo shaqeeyay aad iyo aad buu shacabiga Soomaaliland iyo xukuumaddu waa idinku mahadnaqayaa waxaa loo mahadnaqayaa inuu qaran ahaan ugu mahadnaqayna dhammaan ciid kasta oo Soomaaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyadooda taageeraysa tu dhaqaale iyo tu aqooneed waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda uga qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Soomaaliland ee reer England reer UK ee hawsha ka soo qayb galay golaha wuxuu ku booriyaa shacabiga Soomaaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso waqti kasta ay ku qaadanayso walaas kasta ay keenayso inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo xaqiijiyaan qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa tilmaamay dowladda Soomaaliland iyo shacabigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madaxbanaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso mudane muuse biix cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in golaha xukuumadda Soomaaliland ay go'aamiyeen in 1 milyan oo reer Soomaaliland ah oo ku nool dalka dibaddiisu ay codsi aqoonsi raadina ay u diraan ururada caalamiga ah ee dunida ka taliya golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacabiga Soomaaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay jamciyadda qurubaha ka dhaxaysa gaar ahaan golaheeda ammaanka golaha African Union-ka ama Afrika ay ku kulanto ee AU-da loo yaqaano Arab League jamciyadda carabta ka dhaxaysa iyo ururada kale ee caalamiga ee dalka ka taliya in 1 milyan oo reer Soomaaliland ay saxiixooda soo dhammaystiraan deetana abiilka aqoonsiga Soomaaliland loo gudbiyay hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay jamciyadda qurubaha ka dhaxaysa African Union ama midowga Afrika iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmin arrintaa wax khatar ku leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa maamulka Muqdisho uga digay inay farageliyaan qadiyadaha lagu raadinayo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka socdaba guud ahaan caalamka waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan
وأي كوكادان بارلمان كوبني بارلمان كوشا غري إي غولياشا عالم كابا إلى كادagar غران إلى مال مرتو قد يد السومالي وحنوشي غينا دولة موشي وتتكو حكتلناي وحاسو وحاسي كوريا وان عيب كالفوغانشو إي أولا إراتو وكلح بريسان سومالي غود هيدا إيو على ود فوغاتو ود كاين صوص على أو سي تاغناتا إن أنا أغلد هاي سومالي أدنى ماها مد أي إذا كو قاسم كتمة بناني يجو أن كيد يمسير كيد هراي أوموس نف يماربا هذا نو ديار رضوان عيديد إسماعيل أكيد وربهين تقرن كتشمورية سومالي لان حرونتا قصر كمدح تويدا.